iyadoo laga dhowrsugayo in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ go'aan cad ay ka soo saarto lahaanshiyaha badda muranka badan dhalisay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maadi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay go'aanka dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay soo saari doonto 12-ka bisha soo aadan ee Agoosto sanadkan aynu ku guda jirno 2021. Qoraal uu bartiisa Facebook-ga soo dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Maadi Maxamed Guuleed Qadar ayaa lagu yiri sidan: Alxamdulillaah, waxaa farxad ii ah in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago in maxkamadda cadaaladda adduunka ay xukunka dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya soo saari doonto 12-ka Oktoobar sanadda 2021, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee bartiisa Facebook-ga uu ku daawacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Maadi Maxamed Guuleed Qadar. Dooda badda ah ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, iyadoona muddo 2 jeer ah dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee, markii saddexaad oo ay Kenya dalbatay ayay Soomaaliya ka soo horjeesatay, taasi oo sabab u noqotay in maxkamaddu ay dhegaysato dhinaca Soomaaliya doodihii ay ka wateen ee dhinaca badda ku aadaneed. Kenya ayaa u sababaysay ka baaqashada ka qaybgalka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ cudurka halista ah ee COVID-19, iyadoona xilligaasi go'aanka maxkamaddu ay qaadatay ahaa inay dhegaysato dacwadaha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Guxur, Bayinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.